maxkamadeynta ciidamada amisom ee dad rayid ah ku laayay deegaanka galweyn ee shabeella hoose ayaa dhageysiga dacwadan ka bilaabatay maxkamadda amisom ee xerada xalane 5-tii bishan waxayna soo dhammaatay 12-dii bishan ee nofembar dhacdadaasi oo ahayd bishii august ee sanadkan waxaa lagu dilay 7 qof oo shacab ahaa waxaana la sheegay in qaarkood lagu dul fadhiisiyey miino kadibna lagu qarxiyey howlgalka nabad ilaalinta midowda afrika ee soomaaliya ee loo soo gabiyey amisom ayaa horey u sheegay in baaritaan hordhaca oo ay sameeyeen lagu ogaaday in 7 qof ay ciidamadooda ku dileen deegaanka galweyn ee gobolka shabeellaha hoose ay ahaayeen dad rayid ah oo aysan ahayn xubno ka tirsan al-shabaab amisom waxay intaasi ku dartay in baaritaanka iyo dabagalka dhacdadaasi loo saaray guddi baaritaan oo ka koobnaa 7 xubnood oo durbaba bilaabay baaritaankooda baaritaankaasi waxaa horkacayay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada amisom iyo 2 xubnood oo kale oo ka tirsan guddiga midowda afrika ee fadhigiisa yahay magaalada addis ababa waxaa sidoo kale guddigaasi baaritaan xubin ka ah sarkaal sare oo ka tirsan dowladda federaalka ee soomaaliya iyo 3 sarkaaloo sarsare oo ka kala tirsan militariga booliiska iyo xarunta howlgalka midowda afrika ee amisom dhegaysiga dacwada kadib waxaa soo baxay xukunka 7 askar ee dacwada lagu soo oogay 2 ka mid ah askartii la soo eedeeyey oo u dhashay uganda ayaa lagu xukumay dil halka 3 kalena laga xukumay min 39 sano xabsi ah amisom ayaa sheegtay in askartan dib loogu celin doono dalka uganda halkaas oo lagu fulin doono xukunada kala duwan ee lagu riday war saxaafadeed ka soo baxay amisom ayaa lagu sheegay inay mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta amniga shacabka iyo hantida marka ay howlgallada ka fulinayaan gudaha soomaaliya